بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان دا وداشي إذا قدر انت يا قيمها مضان لو كسو دا ايرا تي في و انت بدن آت كده حتان برنامشي وحكو أولا كوا سيو ان انت بدن إذا كسو تبينو وحيا واحا نسلين نحي وي وچه القبان وغان شيه إذا بلشو دا سوماليا مالكستو دوني دا دعلا دا كجوكتو ايرا تي في وحا انو انت بدن كوا حبنا امد سوماليا الرمان بدن او ama loo calwaayay ama ahaa kuwa laga ilduufay qaab nololeed iyo kuwa siyaasadeedba. Ayro TV waxaa kaloo aan inta badan kaga hadalnaa sooyaalka dirka ilmo Soomaali oo in badan ay maanta uu murama ama uu ka taagan yahay isfahan la'aan. Barnaamijka maanta aynu doonayno in aynu Ayro TV idinkaga soo tabinno waa barnaamijka noogu magac darnay Arliya Maanta. Arliya Maanta waxaynu kaga hadli doonaa dhowr arrimood oo soo socda, kuwaas oo isugu jiri doono nolosha ku taxalluqda ama nolosha inta badan ku ahlan bulshada Soomaaliyeed ee dhal iyo dhaseed ah in badanna la abaadaysay xaalado kaga imanaya ama docwareyn kaga imanayay bulshooyinka ku xeeran. Arliya Maanta waxaan ku soo qaadan doonaa arrimo dhowr ah oo aanu is leenahay, waxaan ka dhigi doonaa ibafur ama musalsalo socda hadduu Ilaahay yiraahdo. Si aynu markaa barnaamijkeena aynu ugu soo fuqaansano, bal marka hore araarta aan yar araarto, waa maxay Arliya? Aan eray bixinta Arliya bal aynu isdul taago. Dabcan sida aad la socotaan, bulshada Soomaaliyeed deegaanka ay asalka u lahayd ama ay ka soo fuftay unkankeedina uu u badnaa ama anuunkeedaba uu badnaa waa deegaanka galbeedka loo yaqaano oo maanta uu dhulka dhulalka maqan ee Soomaaliyeed uu qayb ka ah. Deegaanada isku xeeran ee gobolka ah ee gobollada waqooyiga ilaa iyo galbeedka iyo gudaha dhulka maanta Itoobiya loo yaqaan waa dhulka ay ku nagidahay ama ay ku noolaan jirtay duriyadda Arliya oo loo kala qaybiyo saddexda qaybood ee Arliya loo kala qaybiyo waxa weeyaan waa dadka looga degeenka loo yaqaano iyo dadka loo yaqaano dirir degeenka iyo dadka la yiraahdo haawey degeenka. Saddexdaasiba waa saddex jiho oo bulshada Soomaaliyeed oo mar waliba u ahaa saldhig ilaaliya waxa ay isu yihiin iyo waxa isu ahaanshahooda iyo himiladooda. Saddex jiho weeyaan deegaanada dirir degeenka waa marka laga soo bilaabo Addis Ababa wixii ka hooseeya ee dhinaca waqooyi bari ka xiga ilaa iyo gubol laga gaaro oo xadka Eritrea laga gaaro ayaa la yiraahdaa dirir degeen, oo dadka gubolkaasi xeebta badda cas yaalla ilaa iyo Addis Ababa hoosteeda dadka yaalla qaybtaasi waxaa la isku yiraahdaa dirir degeen. Xagga wixii ka soo hooseeya Addis Ababa ee u soo kacitma dhulka koonfurta Itoobiyada maanta ilaa iyo laga soo gaarayo gobolka Liiban ee caasimadiisa ay tahay Filtu oo aad garanaysaan magaalada Mooyaale, iyadana waxaa la yiraahdaa haawey degeen intaa u dhexaysa. Ooga degeenna waxaa la isku yiraahdaa wixii intaa iyadana bartamaheeda ah waddadan dheer ee Harar iyo dirir dhaba dhinaca ka marta ee ilaa iyo Oogo ilaa iyo buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag ilaa gobolka Bari buuraleyda Almis iyo Goolis halkay maraan dadka halkaa yaalana waxaa la yiraahdaa ooga degeen. Saddexdaasi jiho Soomaalida halkaasa saldhig uu ahaa anuunkeeduna uu ahaa inta aanan la kala fagaaxin oo aynan imaanin hayaankii koowaad iyo hayaankii labaad iyo hayaankii saddexaad. Saddex hayaan ayay Soomaalidu gashay. Marka waynu ka sheekan doonaa insha Allah hayaanka wuxuu ahaa ama geediga wuxuu ahaa. Qodobka maanta marka aynu doonayno inaan ka hadalno waxa weeyaan waxa la yiraahdo waa hayaan iyo haybguur. Hayaanka marka dib baynu u dhigan doonaa, waxaynu maanta marka doonayno inaynu daafurka koowaad ku sameyno arrinta loo yaqaano haybguur oo ah dagal doorsoon ama qabiilada oo bedelma sababahay u bedelmaana baaris dheer ayaanu ku sameynay. Dabadeedna waan idin soo habi doonaa hadduu Ilaahay iraado. Dadka marka ooga degeenka iyo haawey degeenka iyo dirir degeenka waxaa markaa iyagana buddhig u ah ama tiirar u ah saddex qabiilo waaweyn oo Soomaaliyeed oo ah dir iyo daarood iyo hawiye. Saddexdaasi ayaa deegaankaasi uu u yahay
ودبدحات أما تيررك حجية ديغان داسي وا سدح داسي الرير ودر يدارو دي هوية سدح دونا وا سدح اسكو ميلان أو اسكو دفن أو داد بدن أو سوماليينا أي سن أوغين وحسو أحانشوهو دا إيا قابك إي سلوف الغلان إيا قابك إي أوغد النجيهين إيا سيدا أي أوغ هانجرين داد دقال لدا iyo ab yaabaha maxalliyada abnaca ee abaaraha iyo colaadaha ay keenaan sida ay isaga badbaadin jireen ama ay isugu hiili jireen marka aan ku soo dhawaado araarteeda marka intaa ka baxo barnaamijka dhammaantiin soo dhawaada mar kale ee Ayure TV waxaan ku bilaabayaa marka hype guurka dadkeenna soomaaliyeed waxaa jira eray bixin reer miyigu isticmaalaan oo ah dagal doorsoon ama dagal bedel waxaa kaloo la isticmaalaa diga rog wax la yidhaahdo oo ah xooluhu marka ay moorada ku raagaan gaar ahaan ariga oo kale markay moorada ku raagaan oo saaladoodu badato waxaa la isticmaalaa waxa la yidhaahdo diga xaad oo ah caqaf laga sameeyo oo haweenka soomaalida ay sameeyaan diga xaadkaasi marka laga quusto oo in badan la diga xaaro moorada kadib waa loo daldooriyaa moorada xoolaha si qaniinka iyo waxyaabaha cuno oo parasite-ka ay uga badbaadaan marka dadka bini'aadamkuna waxaa ku dhaco dagal doorsoonkaas oo kale sababaha marka keena dagal doorsoonka ayaynu markaa soo xabi doonaa hadduu ilaah yiraahdo kow qodobka marka hayb guur baan ku jirnaa dadka soomaaliyeed intii ay noolaayeen taariikhaha waxaad ka dhigahteen barnaamijyadeenni cadowga koowaad oo taxanaha ahaa ayaa wax badan kala socoteen intii ay noolaayeen waxay ku jireen dhiilo dhiiladu waa colaadaha aan dhammaan dadka soomaaliyeed marka waxaa ku furmaa furmo waaweyn oo ay iska bahaysteen beelaha caalamka marka ugu tun weynaa ee qarniba iyo qarniyo soo tarayay 11 qarni ayay dadka soomaaliyeed waxay ahaayeen dad wadeeca iyo widba loo diiday oo dhiilo u joogay oo dagaalka ay ku nool yihiin iyo dadka iyo diimahoogaba ilaashanaya ayay ahaayeen marka qodobka koowaad ee dagal doorsoonka ama qabiilka bedela waxaa kow ka ah kan colaadaha lagu riiqmo colaadaha marka waxaan u kala qaadi doonaa laba nooc kow colaado kaga imanaysay gardarooyinkii abasiiniyiinta ay kasoo lalabayeen buuraleyda abasiiniya ee tigre iyo axmara colaadahaasi waxaa garab ay ka helayeen hadba waddanka markaa adduunka markaa waddamada masiixiyiinta hadba waddanka markaa awoodda leh ayay garab ka helayeen colaadahaasi waxaa loo adeegsanayay aaladaha casriga ah ee markaa jiray noocay doonan baha noqdaan ilaa markii dambe ee adduunka markii uu helay waxaa loo yaqaano hubka darandooriga u dhaco iyo hubka waxgumaada iyo hubka loo yaqaano kuwa maxaa la yidhahdaa maraakiibta laga soo rido ilaa markii dambe ay heleen oo soomaalida dhibaatooyinka ugu badna ay kasoo gaareen ayaa loo adeegsan jiray colaadaha abasiiniyiinta beelaha soomaaliya sida hore u sheegnay waxay xad la lahaayeen qowmiyadda loo yaqaano axmaarada maanta gobolkan goojaam iyo baxardaar iyo dhulkaasi dadkii diyaalay ee agooga ayay jaar la ahaayeen dagaalada marka halkaasi kasoo bilowdeen way soo socdeen ilaa iyo addisababada maanta isla yimaadeen way soo socdeen ilaa iyo waxay isla yimaadeen dhulka dhexe ee xarumaayo iyo hawaas iyo dhulkaas isla yimaadeen way soo socdeen ilaa iyo hirna iyo meesha la oran jiray ee hawada iyo deegaanadaas isla yimaadeen way soo socdeen ilaa qabsashadii xar iyo burburintii sayla intaasi oo dagaal oo socday oo qarniyo ah waxay sababayeen oo abuurayeen barakac qabaa'ilo qabaa'ilaha barakacayay oo la mooro duugayay oo dalkooduna doorsoomayay ninka madihiisa maduhu waa xadka ninka xadkiisa uu ahaa wabiga Manza ee maanta dadka Walaga la yiraahdo ama axmaara xadkeeda ninka uu madihiisu ahaa ee inta halkaa laga soo riixay walaalaha la keenay waa addisababada maanta ah oo haddana laga riixay oo magaalada Heerimaad ee maanta Hirna loo yaqaanay iyo mee aysan la geeyey oo wabiga Awaase laga tallaabiyey oo haddana laga dawiyimid oo haddana xarar laga sii hayaamiyey waad garan karaysaan dadkaasi dagal doorsoonka ku dhici kara abasiiniyiinta iyagu oo ma kala aabayeelaynin beel
iyo ardaa iyo jilib iyo oday iyo islaan iyo caruur iyo sabi oo mayska la yeelin dabkay saarayeen wayna laynayeen. Dadkaasi markaa waxay noqonayaan dhowr arrimood, weli qaybta abasiiniinta dul taaganahay iyo sida dadka ay ula dhaqmayeen dagal doorsoonka. Dadkaasi waxay ahaayeen dad jihaad u taagan habeen iyo dharaar oo ilaashanaya deegaanadooda, laakiin mar walba ay ku imanayeen kacdoonno ama dagaallo abaabulan casriyeysan, yacni haddana la maareeyey oo mihnadooduna ay tahay sidii dadkan dhulka looga saari lahaa oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed looga saari lahaa dhulka Ilaahay ku manaystay ay deganaayeen. Dagaalladaasi waxay keenan saan sheegay in Soomaali badan qarnigii 20-aad, 13-aad, 14-aad dad badan oo Soomaaliyeed inay hayaanka koowaad galaan. Hayaankaasi wuxuu afka aadiyey koonfurta Soomaaliyada maanta, dhulkeenna maanta ee Soomaaliya ee koonfur loo yaqaano ayuu afka aadiyey. Dadkii koonfur aaday waxay usii kala jabeen wax koonfur galbeed hoose oo NFD-da meesha maanta NFD ay ku taal, dad sii aaday iyo dad koonfur bari aaday. Hayaankii labaadna wuxuu ahaa dadkii iyagana aaday dhulkan bariga Kenya maanta loo yaqaano oo qayb ka mid ah usii gudbeen waddanka Rwanda loo yaqaano. Hayaankii saddexaadna wuxuu ahaa guud ahaan markii ay Soomaalida u kala firxatay waddanka Suudaan loo yaqaan Eritrea, waqooyiga Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya ilaa bartamaha Afrika ayuu ahaa hayaankii saddexaad. Hayaankii saddexaad waxaa lumay oo milmay oo meel ay jaani cirib dhigan la waayey beelo dhan oo Soomaaliyeed oo magac iyo martabad lahaa. Beelahaasi qaar waxay ku muusoobeen beelihii ay ku furteen, qaarna weli maalinka maanta way jiraan, laakiin waxaa ku dhacay juqraafi ahaan, dhaqan ahaan iyo dad ahaan ayay isu beddeleen. Intaa markaan ka imaado dagaalladaasi lagu riiqmay ee intaas oo dad oo Soomaaliyeed oo intaas oo qarni dadka bedelayay, haddana waxaa intaa u sii dheeraa dagaalada gudaha dadka Soomaaliyeed gudahooda ka dhaca reer miyiga, berigii hore reer miyiga loo badnaa ee dadku xoolo dhaqatada ahaayeen. Xilliga abaaraha dadku isma layn jirin oo wal isbadbaadin jiray, laakiin guga xilliga nimcada Ilaahay la helo oo ramadko oo geelu dhalo oo loodu dhalo dhasho oo arigu dhalo oo dadku ay barwaaqoobaan, colaadaha markaas ayaa la kicin jiray ama la aloosi jiray. Waxaa dhici jiray in gabdho la kala qaado, waxaa dhici jiray in xoolo la kala qaado. Colaadahaasi marka waxay sababi jireen dhibaatooyin badan iyo dagaallo iyagana lagu riiqmo iyo dagal doorsoon kale. Dagal doorsoonkaasi wuxuu sababi jiray kow, colaadaasi marka laba reer isqabtaan, laba reer oo dhig ah oo Soomaaliyeed markay isqabtaan, waxa ima jirtay in reer laga golroonaado ama reer laga awood bato. Reerka laga awood bato saddex arrimood ayuu soo bandhigi jiray inta guurtidiisa shiriyo iyo dadka xeer beegtidiisa. Saddex arrimood ayaa loo qalin tuuri jiray, dabadna waxaa loo jiray saddexdaa midkood ayaanu qaadanaynaa, kii lagu arrinsadana waa lagu yato iyo yacni dadku kaasay qaadan jireen. Kow, waxaa la oran jiray yaysan gabadhay naga harin, ilaa maalinka maanta Soomaalidu way isticmaashaa, haddaan reer hebelnahay yaysan gabadh naga harin, waan ku dhammaanaynaa colaadan, isma wax kale oo inoo harsanna ma jiro. Reerka hadday isku raacaan inay sidaan noqdaan oo dagaalka galaan oo iyadoo laga golroon yahay oo laga ciidamo badan yahay, laga farda badan yahay, laga yacni agab iyo cuntaba iyo saadba laga badan yahay iyagoo og, haddana waxay oran jireen waanu dagaalamaynaa ilaa intay foodley naga harayso. Reerkaasi marka ay riiqmaan, reero badan oo Soomaaliyeed dib baan ka sheegi doonaa, oo waxaa jira maanta tafiirtoodo qof iyo laba iyo saddex laga hayo oo awood badnaa oo dagaalada ku riiqmay marka kuwa kale laga yimaado, dabadeedna reerkaasi dagaalkaasaasu ku geli jiray. Waxaa ka soo hari jiray marka oo uu xeerka u tureeyey ama turaalaha xeerka uu u tureeyey dad tiro yar oo maata ah ama odayaal ama waxgarad tiro yar oo xeerka markaa yaallo oo labada reer u yaallo markii dagaal dhaco, dadka in maxabiista la isweydaarsado,
dad tiro yar baa kasoo hari jiray. Dadkaasi markaa tirada yar ay kasoo haray waxay noqon jireen kuwa isla markaa iyada ah xeer kale uu qabanayay ah inay reerkii ka golroonaaday ay ka mid noqdaan ama inay waddanka isaga tagaan. Labadaas ayaa la gudboonaysiinayay. Qodobka labaad ee maalinta la gorfeynayo waxa weeye, oo goluhu gorfeynayo maadaama dagaal weyn oo lagu soo dagaalkan laysma gaadi jirin sida maalinka maanta ah, reer hurdo in hawser lagu soo rido ma jiri jirin, laysmana gaadi jirin. Markaa banaanka raggii banaankay joogaan fardoolaydii iyo ciidankii waa la sugayaa. Markaa reerkan waxay go'aansanayeen, qodobka labaad ay go'aansanayeen wuxuu ahaa in ay waddanka ka haajiraan. Intii reer hebel ilaa waxa weeye marka adoo beel dhan oo jira ah oo ugaas, malaaq, garaad, islaan, noocaa doonto ugu yar suldaan, waxaa doonto ugu yar adoo leh oo xeerbeegti leh oo hormuud dhaqan leh oo hormuud aqooneed leh oo hormuud dhaqaale leh, marka dagaalku dhaco waxaasi ma sii jirayaan. Waxaad hoos tagaysaa nidaamkii kale ee waxaan qabsadaa hoos tagaysaa. Marka waxay odhanayaan waa intii nagu dhici lahayd inta aan nala gumayn lahaa aynu dhulka ka haajirno oo aynu aadno waraaba halkii loo eriyay oo bannaane dhulo kala kale. Reerkii marka dagaalka soo lalabayay ee dagaalka soo kicinayay marka ay maqlaan reer hebel ilaa meeshan guurti u kala dab qaadaa jirta oo odhanaysa war dagaalku diyaar baan u nahoo, waan idinla dagaalamaynaaye, iskaayo siiya, iyo guurti odhanayso war dagaal diyaaru ma nihin, adiga dhulka waynu ka tegaynaa, iyo guurti kale oo saddexaad soo socoto. Marka reerkaasi guurti odayaal baa la dirayaa, waxaa leeyahay dagaalkiina kuma jirno, waddankaba waan ka baxaynaaba, waayo sida garashada iyo caqliga uu u shaqaynayo ayaa dadkuna way isu badbaadin jireen. Dabadeedna raggaasaa la dirayaa, reerkii, xoolahoogii, haweenkoogii, wixii ay wateen, afarta meysi geel iyo ari iyo lo iyo ish iyo maxaliyada gamaankiiba afka waxaa la saarayaa halkii ay isleeyihiin, waad u hayaami kartaan. Intay markaa hayaankaa ku jiraan waa la garanayaa geediga nabadda ku nabad geed reerkaas iyagoo nabad ah geedi ku jira iyo reerka colaadeysan ee geedi ku jira habdhaqanka iyo dadku waa la garanayay. Marka beelee dhex marayaan, beelaha waxaa laga yaabaa inay utun ama arrimo hore oo dhacay oo maxalle irdhooyin iyo inay wax jireen, marka weerar kale lagugu soo ekeen. Marka waxaa dhici karta haddaa tusaale ahaan magaalada Adaama maanta loo yaqaano ee Adaama la oran jiray ee haas laasrid hadda loo bixiyey, haddaad ka soo hayaantay oo malahaagu uu yahay inaad u hayaanto diri dhabe, intee isu jiraan? Waxa weeye waa boqolaal kiilomitir. Intee beelood baa yaalla? Intaasoo beeleed baa yaalla. Marka beelihii aad oodiinu isgaaraysay ee dagaalku idinka dhexeeyey, ee aad gabdhaha kala qaadi jirteen, ee aad xoolaha kala qaadi jirteen, dee waxaa laga yaabaa maalinka maanta ah inay qaarkood aysan kugu turin, marka waa lagu faratayson. Gaashaanqaadkaagu marka intuu dagaalami karo wuu iska caabin intuu uu ka baxayo xadka ama madaxa reeraha meesha yaallaan. Markaa waxaa dhici jirtay in xoolo badan ay sidaa lagu waayo, dad badan sidaa kusii dhammaadaan, iyadoo dagaalku uusan ahayn dagaal foolka fool ah, haddana uu yahay dagaal yacni reerkaasi lagala harayo xoolaha iyo qanimada. Tan saddexaad ee qodobka koowaad ee dagaal doorsoonka beelaha sababaha keeni jirta waxa weeye, oo aynu ku jirno qaybta dagaalada lagu riiqmay, in reerkaasi guurtidoodii ay isku raacaan inay isdhiibaan gebi ahaantoodaba, inay isdhiibaan, soo wareejiyaan saldanadii, soo wareejiyaan xoolihii ishinkii iyo xoolihii gamaankii, nooc waliba wixii dhaqaaqayay meel la tuuro. Xeerbeegtidii reerkii duulaanka soo ahaa iyo reerkan loo yacni isdhiibayo ay wada hadlaan, la kala qorto qodobo. Qodobadaasoo ah reerkan waxa laga yeeli doono maadaama ay laba reero dhiga yihiin, maadaama ay yihiin laba reero colaadi maanta ay dhex martay, maadaama ay yihiin reer isdhiibay, waa inay jiraan qodobo aanan burin, qodobo aanan doorsoomin, qodobo
aanan barxamin waa in la sameeyo oo jiil ka jiil ama yacni qarniyo ilaa qarniyo qodobo sii jira oo aanan la bedelin wax ku daris iyo wax ka dhimidba aan lagu darin. Qodobadaasi ayaa markaa la gorfayn jiray reerka isdhiibay ee markaa sidaa ku ogolaaday in laga golroonaaday lama cayreyn jirin, cidlo lama dhigi jirin. Gegada meesha markaa la joogo waxaa jiray barigooyo wax la yidhaahdo oo hadda la isticmaalo, barigooyo hadda la isticmaalaa, laakiin waagaas way jirtay. Reerkii waxaa imanaya odayaashii dhaqanka u haya reerkii duulaanka ahaa, dabadeedna waxaa loo yeerinayaa dadkan tiradooda, xoolahay wataan, mansabkooga, wixii ay ahaayeen, haweenkay wataan, wax waliba waxaa loo yeerinayaa. Qodobada laysla qortay ee laysla meel dhigay ee aan la burin karin ee aan doorsoomi karin, heshiisyo sida caalami ah ayaa la kala dhiganaya. Maxaa ka caagan reerkan isdhiibay? Maxaa ka caagan? Waxaa ka caagan arrimaha soo socda. Kow, saldanada facaasi la joogo saldanada kama qaybgeli karaan, yacnii saldanada ama maqaamka reerka looga taliyo. Tusaale ahaan, dee anigoo gaashaanqaada haddaan markaa reerkii isdhiibay ku jiro, ragga gaashaanqaadka ee dagaalka aadayo laguma darayo. Odayga adeerkay ama aabbahay aawo markaa dee qolada isdhiibtay, waa tusaale waxaan idin sheegayo. Haddii uu markaa yahay dee nin haldoor ah ama mufakar ah ama xeerbeegti ahaa ama dee codkar ahaa ama gabayaa ahaa ama dee bulshada kaalin kaga jiray, kaalintiisi waa la meel baa lagu moosayaa. Marka waxaad noqonaysaa marka marti, sida ninka martida ah. Ilaa martidu martabad bay leedahay, martidu wax bay ka hadashaa waxna kama hadli karto, martidu waxay leedahay xad bay leedahay iyo xilli ay hadasho iyo xilli aysan hadlin. Marka saasaa markaa arrintu ay ahaan jirtay. Dabadeedna reerkii isdhiibay waxaa la og yahay qabiilka uu yahay, halka uu deganaa, mansabkiisii. Dabadeedna waxaa jira oo aan dib idinkaga soo jeegayna qodobo fara badan oo ku yacnii foogan qofka markaa joogay oo gaashaanqaadka ah. Hadduu markaa ruux garaada joogay, hadduu ruux galojooga joogay, hadduu ruux guuna joogay, hadduu markaa ruux gabaxa uu joogay, geda kasta oo dadku ay maraan qofkii markaa ka joogay qodobo ku foogan baa jira oo odhanayo maanta qodobkaasi adigu kuma quseeyo, laakiin berri marka aad guurqaad noqotood guursato inankaaga haddana qodob baa qabanaya. Qodobka inankaaga qabta adigii iyo inta inankaaga u dhexaysa, haddii aadan reerkii aan la taallay eed isu dhiibtay aadan wax dhibaato ah oo docwareen ah oo xoolo aad dhicin oo aad dhibaato geenin, ogow boyntiyaa kuu aruuraya. Waxaad ku soo biiraysaa markaa ilaa waxa weeyaan meeshani waa in lays aamino, lays liqo, laysina buuxiyo. Waxaad marka safkada xagga dambe ka soo gelaysaa. Waxaa laga yaabaa marka inankaaga inuu ka mid noqdo gaashaanqaadyada, dadka gaashaanqaadka ee markaa dagaalada la labayo oo dagaalka loo dirayo. Inanka uu sii dhalana hadduu weli isagana xeerkii la dhigtay uusan jabin, aabbihii awoogii xeerka u dhigay lala dhigtay hadduusan jabin, saldanadu soo gelayaa. Jaraanjartaasaa la marayay marka, jaraanjartaasi ayaa la marayay. Marka dagaaladu sidaasay ahaayeen oo mid wuxuu ahaa waynu dhammaanaynaa, oo reerkaasi saas ayuu ku baaba'ayay. Inta ka soo hadhana reeraha kale ku biirayeen, midna wuxuu ahaa waynu ka haajiraynaa dhulka oo waynu ka bixi oo meel kalenu aadi, oo iyaduna qodob buu ahaa. Qodobka saddexaadna waynu isdhiibaynaa weeyaan. Marka saddexdaa qodobba waxay sameynayaan dagaal doorsoom, hayb guur, qabiilkii inuu qabiilnimadiisa ka guuro, qabiilkii inuu qabiilnimadiisa uu ka guuro oo uu noqdo. Waayo maxaa keenay? Dantaa keentay, danta ayaa keentay. Qabaayladeena Soomaaliyeed marka, inta aan qodobada kale u gelin, dhammaan qabaayilada Soomaaliyeed ee isku isirka ah, waxyaabo badan oo nooca ah iyo kuwo kale oo markale aan ka sheekeyn doono,
iyo dagaalo lagu reeqmay oo qarniyo socday ayaa soo dhaxmaray. In reer Soomaaliyeed oo reer kale ku biiro xeerarka iyo qodobada markaa yaalla ama markaa taagan ayuu baa caddaynayay, fartana ku fiiqayay. Laakiin qarni kadib ama dee wiilka iyo aabbuhu waxaa laga yaaba inay qarni isku soo gaari jireen, ama dee dadkeennii hore 89 hadday dhibaato iyo abaaro iyo daacuunki iyo balaayadii wixi hadday ka badbaadaan 89 iyo xooggooda, waxaa laga yaabaa inankiisa inuu inankiisa kale u soo gaaro. Marka dad maysan ahayn farta isku fiiqi karayeen ayay markaa ahayd, laakiin maalinka maanta ah dad badan oo saas ahaa jira. Taasaa keenaysa inaad heshid reer hebel yar oo hal magac oo 4 qabiil ku jira, qabiil heblaayo oo reer hebel ku jira oo reer qabiil heblaayo oo qabiil heblaayo oo qabiil heblaayo oo hal reer ah. Halkaasi reer meel walba laga helayo waa mid qura. Xaqiiqda waa sida, markaan baarin badan samaynay waa sida qodobada marka aan ku sii siqo qodobada markaan intaa kasii gudbo waxaan u tallaabayaa qayb marxaladda labaad ee sababta ama keenta inay dadku ay hayb guuraan oo ay ka tagaan haybtii ay ahaayeen ama dadkii ay markaa qabiilkii markaa ay ahaayeen. Qodobka labaad walaalayaal waxa uu noqonayaa sida tan: waxaa jiri jiray abaaro gaadma reebta ah, abaaro gaadma reebta ah oo dadka ku dhaqan deegaanka maanta loo yaqaano Wollo oo gobolka Axmaarada maanta ka tirsan, oo dad badan oo Soomaaliyeed ay deganaayeen, oo dad badan oo Soomaaliyeed hore baa nooga sheekeen kuma noqonayo. Gobolka Wollo iyo gobolka Canfarta qayb ka mid ah, iyo dhulkan Soomaalida la haysto ee gudaha ku jira, iyo gobollada gubanka ee waqooyiga Soomaaliya, waxaa jiray colaado, waxaa jiray abaaro aanan dhammaan oo ilaa maalinka maanta ah dhowrkii 4 sanoba 2 sanoba waaga hore 10 sano dhowr iyo 10 sano 30 sano mar bay soo noqon jireen. Laakiin waxaa jiray iminka waxay isu beddelay abaarihii kuwa ciidda ka badan. Abaarahaasi markaa waxay iyagan u sameyn jireen inay dadku inta ka badbaaday abaarahaasi iyaga iyo xoolahooga badbaaday ay ka hayaamaan ama ka guuraan deegaanadii iyaga ay deganaayeen, oo kadibna ay ku milan ku sameeyaan ama falgal la sameeyaan beelo kale. Abaarahaasi markaa way fara badan yihiin, deegaano badan oo Soomaaliyeed magacyo badan baa loo kala yaqaan. Laakiin inta aan daraasadda ku sameeyey oo mid aan oga hadli doono ayaan dusha insha Allah aan ka mari doonaa. Abaarahaasi waxaa ka mid ah: kow, abaar la yiraahdo Khamiis waxay xoog inta badan ka dhici jirtay Jabuuti, meesha maanta ku taal gobolka Awdal, gobolka Waqooyi Galbeed, ilaa iyo gudaha meesha ay maanta ku yaal gobolka City ama Shiniile iyo nawaaxigeeda. Khamiis intaasi xoog uga dhici jirtay. Khamiis abaartaasi waxay ahayd abaar dad badan oo Soomaaliyeed in badan ay la leexdeen una ku baabeen. Waxaa kaloo jirtay abaar leedeen arbacana deegaanadaasi ayaa iyada ku koobneyd. Markay Khamiis iyo Arbaca israacaana waa rax xoogba loo leen jiray. Abaaraha kale marka iyaguna sii fidaya ee dagaalkaasi inta badan ku fiday waxaa ka mid ahaa abaarta la yiraahda Liqa iyo Cuna, iyo abaarta la oran jiray Bastaley oo iyadana guud ahaan Soomaali dagaalka meeshii joogtaba saameysay, oo dad badan oo Soomaaliyeed xoolo iyo dadba ay la leedeen. Waxaa jiray abaar la oran jiray Gaadhi-Gaadhisaab oo iyadana sidoo kale xoolo iyo dad badan ay ku dhammaadeen. Abaartii la oran jiray Dabadheer oo caan noqotay oo 2007-kii ahayd, oo Soomaali badan oo gobollada waqooyi ku noolaa gobolka Sool iyo Sanaag oo kale, abaarihii dadkii lagu soo raray Dajuma iyo Sablaale meesha la yidhaahdo oo dee koonfurta Soomaaliya ku taal, abaartaasi Dabadheer oo ahayd abaar ay si xaraga iyo qurux badan sida taariikhdu xusayso ay uga qayb qaadatay dowladdii kacaanka ee markaa jirtay, halka Itoobiyana lagu canaantay ama ay dib u dhac kala kulantay qaabkii ay u maareysay dadkii abaarta ku dhacday. Abaarta ka ku xigtay waxa weeyaan agaartii loona jiray Cagabar ee markii dhulkeenno ay qaranimadii duntay
abaartii iyadana saamaysay ummaddeenna ee aad loogu dhammaaday. abaartii kale waxaa ku xigtay saan cuna oo iyadana heer insaanta la cuno ay gaadhay. abaar baa jirtay layada hilaabta oo saan cuna kasii dambaysay, iyo abaaro badan oo aan fara badan oo deegaano gooniya ku koobnaa ayaa iyagana jiray. abaarahaasi marka waxay keenayeen tusaale yar qaabkii loo agaasimo, hadba qaabka loo agaasimo abaarahaasi waxay ku xidhnay awoodda markaa dadkaasi abaaraysan ay ku dhacdo. marka habqankoogi wuxuu sababayay inay qolobo ama inba ama reeraba ay meel ku haraan. ila waxaa layidhi waxa weeyaan bini'aadanku marka uu abaaroobo xooluhu ka dhammaadaan uu ruqdo uu weyd noqdo, way adkaataa inuu masaafo dheer socdo. marka hadba deegaanada ku xeeran ayay qaarba ku harayeen. deegaanku hadhkaasi waxay sababayeen inay iyaguna dagaal doorsoon ama haybguur beeleed uu samaysmo. dadkaasi qaar waxay ka soo hayaamaan Jabuuti, Kismaayo xadkeeday tageen, qaar baa ka soo hayaamay NFD oo gobollada bariga tegay, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed xooggu hadba waxay afka saari jireen halka markaa ay isleeyihiin ood ku badbaadi kartaan idinka iyo duriyadiinnaba. milan baa markaa imanayay, milankaasi imanaya oo abaaruhu ay keenayaanna waxaa iyagana buddig u ahaa in dadka tusaale ahaan ku nool Bay iyo Bakool oo hodanka ku ah wax soo saarka dalagga beeraha oo kale hayaankii loogu tegey ama dadkii abaareysnaa lukaa tegey, waxaa jira iyagana xeerar oo aan dib idinkaga sheegi doono. xeerarkaasoo ahaa in dadkaasi abaar soo abaaroobay ay soo ceyroobay xoolo loogu siiyo ama dhul beereed ay beertaan la siiyo. qaabka markaa xeerarkaasi iyo nidaamyada la kala gelayo iyadana insha allah waan dib baan idinkaga sheegi doonaa. gobollada shabeellooyinka iyo jubbooyinka isla iyaguna waa sidaa. mar waliba gobollada Bay iyo Bakool iyo shabeellooyinka iyo jubbooyinka way ka qanisanaayeen xagga wax soo saarka dhulka xoolaha mar waliba, oo waayo iyagu waxay ka fogaayeen aba dagaalada amnaca ee abisiiniyiinta iyo dagaalada gudaha Soomaaliya laftooda ka dhaca. inkastoo dagaalo ka dhici jireen iyagu laftooda oo dagaalo badani jiraan oo beelaha Soomaaliyeed ee lixda gobol degana haddaan ka hadlayo ay ka dhici jireen, haddana dagaaladooda kuma saleysneen kuwa ka dhaca waqooyiga iyo galbeedka Soomaaliyeed kuma oo kala maahayn. marka iyaguna waxay ahaayeen dad saas oo kale. marka dadkii abaaroobay markay u yimaadaan, qaabka laysula falgelayo, qaabka loo soo dhaweynayo, xeerarka la dhiganayo, dhammaan iyaguna halkaan ku haynaa insha allah waan soo tabin doonaa. qodobka saddexaad isla barnaamijkeena haybguurka oo qodobka koowaad baan ka wadaa baan socdaa qaybta saddexaad marka ee qodobka koowaad ee barnaamijkeena aan ku soo gebgebin doono waxa weeyaan oo keena dagaal doorsoonka ama haybguurka keena waa xanuuno. dagaalaan ka soo hadalnay, abaaraynu ka soo hadalnay, xanuunaa jiro, xanuuno dadka Soomaaliyeed u gooni ah ayaa jiray oo iyagana sababi jiray inay dadku firxadaan inta ka badbaada ama ay dadkaasiba noqdaan dad bedelma ama doorsooma. xanuunadaasi way badnaayeen, laakiin kuwa waxaa jira caalamku la diiwaan geliyey oo wax badan aan laga baarin oo imika aan raadraac ku wadno, raadraacoogi qayb aan hayno, laakiin aan daba socno sababihii unkay ama waxyaabaha Soomaali ku gooni yeelay xanuunadani. xanuunadaasi waxay keliyihiin kuwan soo socda. kow, xanuunkii loo jiray daacuumaale. daacuumaale dirka Soomaale meel uu joogaba uu saameeyey. daacuumaale waxaa ku leeday boqolaal kun, boqolaal iyo boqolaal kun oo Soomaaliyeed ayaa ku laaday. daacuumaale marka waxbaa sababay ma fogeyn, gumaystaha markuu dhulkeenna imanayay ayuu ka soo bilowday. saddexda xanuun ee ugu waaweyn intuu gumaystaha dhulkeenna jooga ayay dhaceen, waana waxyaaba aynu
aaminsanaha in la sameeyey oo caalamkana ay ka dhaceen xanuuno noocaas oo la fayras la sii daayey inuu ahaa. Daacu maale wuxuu ahaa xanuun aad iyo aad ugu baaba'ay. Meelaha sida weyn ugu baaba'ayna waxaa ka mid ah deegaanada Nugaal oo dhan, Reserve Area iyo dhulkaasoo dhan Soomaali Galbeed, Waqooyiga ilaa Bariga, saameyn weyn ayuu ku yeeshay. Waxaa kaloo jira xanuun la oran jiray oo kaa daba socday markii kaa laga yimaado. Xanuunka daba socdaa waxaa la oran jiray furuqaale, oo wuxuu ahaa xanuun furuqa, xanuunka furuqa loo yaqaano ayuu ahaa. Oo furuqu wuxuu soo gaaray markaa iminka aad daraasada aan wadnay ilaa hadda burburkeenii dowladdeenu markay burburaysay wasaaraddii caafimaadka diiwaankay haysay ilaa goordhow ayuu socday xanuunkaasi oo lala tacaalayay, in badan lala tacaalayay. Furuqaale isaguna dadka Soomaaliyeed xoog buu u saameeyey. Xanuun kale waxaa jiro la yidhaahdo duumaale, isagana duumaale isna wuxuu ahaa xanuun la mid a furuqaale iyo daacuumaale. Duumaale yacni isaguna waxaa la aaminsan yahay inuu ka yimid inuu ka yimid xanuunada ay keento ee kaneecada ee duumada loo yaqaano. Laakiin saddexdaa xanuunba dadkan la daawanaya, Aero TV naga daawanaya, iyo dadka kale aan daraasadaha isla wadnaba, waa wax loo baahan yahay in aynu raadinno waxyaabaha sababta u ahaa. Adduunyaduna wax walba waxay u baahan yihiin in la helo asliyan halkay salka ku hayeen iyo waxa sababay. Daraasadayntuna waxay soo dedejisaa in la fahmo khasaaraha ina soo gaaray iyo cidda sababta u ahayd. Waxaa jiro xanuun kaloo isla la yidhaahdo fantaale, oo fanta ah. Marka heer waxay gaareen marka dambe fantadii lafteeda la isku xabaaro, furuq iyo fanto kugu dhacday ayaa la is oran jiray. Sida aan kusoo gaarnay waardiinteeni waaweynaa, fanto iyo furuq. Marka fantadaasi iyo furuqa iyo daacuunka iyo duumadaasi iyadana waxay keentay ama ay qayb ka tahay abuuritaanka ama unkanka qabaa'ilo cusub ama isku milanka qabaa'il soo diga rogtay iyo qabaa'ilo kale. Marka saddexdaa marxaladood ayaa marka laga yimaado marxalado badan oo kale oo yaryar oo tiro badan marka laga yimaado, saddexdaa ayaan kusoo xoorinay sababaha haybguurka keenay in Soomaalidu ay noqoto qarnii 200 sano ama 100 sanoba dadku inay haybguuraan oo dagal doorsoomaan oo ay beelo kale ama beeluhu isku milmaan. Dagaalada, abaaraha iyo xanuunada. Qodobkeenii maanta aynu kaga hadlaynay barnaamijka Arliya maanta oo aynu kusoo qaadanaynay xubinteenna hayaan iyo haybguur, qodobkiisa koowaad inta ayaan kusoo gebagabinaynaa. Waxaan marka raacsan doonaa dhowr qodob oo kale iyo harsan. Waxay noqon doonaa barnaamij aynu sii wadno si aynu mar walba aanu waqti ugu helno inaanu isla fahanno waxyaabo badan oo inaga daahsoon. Waxaan marka raacsan doonaa qodob kale oo ah maxsuulka isku dhafka ama isku milanka beelaha Soomaaliyeed. Maxsuul baa jira, wax walba maxsuul bay leeyihiin oo marka laisku soo xooriyo waxbay dhalaan, meel bay kusoo garooraan. Maxsuulkaasi waxaa u sabab ah laba arrimood ayaa buddig u ah. Waxaa weeyaan waa dad iyo deegaan maqan, dad iyo deegaan maqan ama dad iyo deegaan la dooriyey, dad iyo deegaan la dooriyey ayaa iyana saldhig u ah. Maxsuulkaasi marka waxaan kusoo qaadan doonaa beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed aad u qiimo badan oo barnaamijkeennan mar waliba beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo dhulkeedii iyo dadkeediba doorsoomeen waqtiga iyo waayahana uu dooriyey, awood loo sheegtay mid siyaasadeed iyo mid dhaqaalena iyaduna salka ku hayso ayaan markaa kusoo qaadan doonaa. Waxaad markaa ogaataan inaga ogeysiinaa saddex dalool dadka Soomaaliyeed dhulkoogii wuxuu ku maqan yahay dhulka maanta Ethiopia loo yaqaan. Qoomiyadda Oromada ee kilinka afaraad dhulka maanta ay degan tahay. Inta ugu badan 560 waa degal Soomaaliyeed. Horeyna waan ooga hadalnay waxyaabo badan ayaana sabab u ah inay dhulkaasi uu baxo. Laakiin dadkii, sistamka ama nidaamka ayaa bedelay, laakiin dadkii waa dadkeennii uun.
beesha marka aan doonayo inaan marka ka hadlo iyo magaalo ka mid ah waxaan isku dayayaa beelaha Soomaaliyeed ee maanta gobolladaasi ku maqan oo dhulkaasi Addis Ababa iyo wixii ka hooseeya iyo dhulka kelinka oromada ee afaraad loo yaqaano maanta iyo gobollada koonfurta ama shucuubta Itoobiya la isku yaado ee awaasa ee caasimadda u tahay dadka Aasi iyo dhulka degan Baali iyo Siidaamo dadka degan marba qolo ayaynu qayb baynu soo qaadan oo aynu si aynu u fahanno dadkeenna halkay ku maqan yihiin. Waxaan soo qaadan marka magaalada la yidhaahdo Qullubi. Qullubi waa magaalo waddadan dheer ee Addis ka timaada ee marka ay awaasa timaada waddada midna aada dhulkan loo yaqaano Eritrea iyo dhulka canfarta aada waddana waa tan hoos soo aado yacni mee eyse iyo dhulkaas soo aada. Qullubi magaalada Casabtafar maanta loo yaqaan oo dad badan Soomaalidu yaqaanaan oo basasku ay maraan Casabtafar waa magaalo magac laga bedelay oo qasab aw qasab baa la oran jiray oo xer Soomaaliyeed baa deganayd oo magaalo awood leh ahayd aw qasab maanta wax loo bixiyey Tafari bar Tafar Casabtafar loo bixiyey. Casabtafar waxaa ku sii degan magaalo iyadana la yiraahdo Hirna maanta laakiin Heermaad la oran jiray oo ay qayb ka ahayd dhaadashada Soomaalidu markay dhaadanayso ee lagu dhaadan jiray Harar iyo Hawaas iyo Haadaamo markii lagu dhaadan jiray Heermaad qayb bay ka ahayd laakiin Heermaad mar hore gacanta ka baxday dabadeedna Hirna maanta loo yaqaan. Dhulkaasi markaa ka timaado ayaad imanaysaa magaalada leedahay Qullubi. Qullubi waa magac beel Soomaaliyeed, magacu waa magac beel Soomaaliyeed oo insha Allah halka ku sheegi doono, laakiin isdul taaga magaalada waxay tahay iyo micnaha ay u leedahay duulaankii xabashida ay dhulkeena kusoo duushay. Qullubi waxaa ninkii lagu magacaabi jiray Ras Mokonnon oo lagu sheegay inuu dhalay Haile Selassie aabihii ahaa oo ahaa ninkii anuunka jaray boqolaal kun oo Soomaaliyeed ahaa abaanduulihii qabsaday magaalada Harar, laayay 90,000 oo caa'iladii dadkii Soomaaliyeed ee saldanadii Harar yaalay ahaa. Casabtafar ninkii la yiraahdo Ras Mokonnon ayaa wuxuu ka sameeyey kaniisad weyn ayuu ka dhisay. Kaniisaddaasi waxay noqotay saldhig, ayaa waxay u noqotay lagaga duulo laguna dooriyo dadkii Islaamka ahaa ee dhulka nawaaxiga deganaa ee beeraleyda iyo xoolo dhaqatada isugu jiray. Kaniisaddaasi waxay saldhig u ahayd oo kale qaabkii loosu kaba raacin lahaa xaramkii, ilaa waxa weeyaan Islaamka Maka iyo Madiino iyo Qudus markii laga yimaado magaalada afaraad ee diinta Islaamka laga barto ee mashriiqda soo saarta ee askaalariska ka soo aflaxeen oo ardada ka soo bixi jirtay waxay magaalada Harar. Marka si Harar loosu kaba raaciyo oo Harar aysan mar dambe u noqon meel buddig Islaam ahoo awooddeedii iyo saanimadii ay sii jirto, qayb ayaa ka ahayd marka in Qullubi la dhiso kaniisaddaasi. Qullubi kaniisaddaasi markay muddo jirtay, Haile Selassie markuu qabsaday kadib ayuu haddana dagobyo saaray oo wuu sii kaniisaddii wuu sii weynayey. Qullubi marka waxay noqotay meel laga soo siyaarto dadka aaminsan Orthodox-ka ee diinta Ethiopia haystaan, dadka aaminsan ee caddaanka ee meel walba dunida dacladeeda ku nool meel ay yimaadaan oo ayna kaniisad keliya u imaneen, ay u yimaadaan inay ka arkaan aasaartii ama libinka geeraarkii qaabkii loola tacaalay bulshadeenii Soomaaliyeed ee qaarna diintii laga bedelay dhulkoogana la qaatay inna meeshii ay ka firxadeen. Marka kaniisad keliya ma ahan, waxyaabo badan oo dhibaatooyin oo dadkeena loo geystay ayaa madxaf ahaan ay u aaminsan yihiin inuu meesha ay tahay. Qullubi markaa intaa waxaa sii dheer magaaladaasi waxaa la aaminsan yahay inuu degan yahay shaydaanka ama jinka ugu weyn, jinka ugu weyn ee Ethiopia laga caabudo. Dad badan baa aanan ogeyn taasi in Ethiopia jin laga caabudo. Jinka laga caabudo Ethiopia kan ugu weyn ayaa degan. Jinkaasi midna wuxuu degan yahay magaalada Qullubi, midna wuxuu degan yahay bariga magaalada loo yaqaano Arsi, kaasina maalinka markale aan ka sheekeyn doonaa. Marka dadka aaminsan jinkaasi inuu meesha joogo, sanadkii waliba waxaa la qabtaa siyaaro jinkaasi la soo siyaarto
oo day qof dadka jinka aaminsan day waa dad fiyaasha waa qof shaydaan aaminsan uun magaaladaasi marka sidaa ah iyaga xaggooga xabashada xaggooga sidaa ka ah innaga dhinaceena soomaaliyeed waa magaalo soomaaliyeed magac beel soomaaliyeed wadata oo wax soo saar leh oo xool beeraley ah oo meesha ay ku taallo dhul buuraley oo aada u qurux badan ah oo dhulkan aan hadaaya aan ka sheekeynay markaan lahaa ooga degeen iyo dirir degeen iyo haway degeen markaan lahaa qayb ka mid ah weeyaan meesha markaa nawaaxigaa degan ee aan hadda markaa magaaladaasina magaceeda ay sidato waa beesha loo yaqaano jibaade. Jibaade waa beel ka tirsan beelaha bugundhabe ee camira dhulka hadda aan ka hadlayo ee ilaa iyo siidaama ilaa baali ilaa iyo hawaas magaalada hawaasa marka aad bridgeka ama kaabadda ka soo degto hablaha timahaad daban ee bannaanka muuska iyo qudradda webigaasi ka soo go'do ku iibsha waa hablo beelashaasi gugundhabo ka tirsan wiilalsha gaashaaman ee marka aad dhinaca u kacdo dhinacan canfar weeyaan waddada markii sidaan ay tahay dhinacan canfar baa ka bilaabmayso dhinacana beesha gugundhabe marka beeshani gudahay kusii jirtaa webigay kor oola rogmataa ilaa iyo magaalada mataahara loo bixiyey iyadana oo magaca laga bedelay ayay xaggaa ka soo eegayaan. Jibaade marka waa reer halkaa degan qullubi marka reerkaasi qullubi abtirsiinta halka uu jilaabo ka gelayna waxa jibaade ka gelay waxa weeyaan waa qullubi ku haybin jir warable digaale badaade molkal jibaade gugundhabe beeshaasi marka abtirsiintaasi ay marayso ee halkaa degan molkal markalan ka sheekayn doona iyadana deegaanka molkal ee gudaha ku jira ee webigaasi halka uu ka soo fufo ee dalagga ugu badan uu ka soo go'o mar baanu iyadana ka sheekaynaynaa beesha warable iyadana mar baynu ka sheekayn doonaa oo qaybteena dan baan u dhiganaynaa dagaaladii halkaa ka dhacay iyo qaabkii ay maaratay uga qayb qaateen. Qullubi marka reerka halkaa degan qabaa'ilada kale ee soomaaliyeed ood wadaagta yihiin oo ay diir wadaagta yihiin oo ay dan wadaagta yihiinna iyadana waan ka sheekayn doonaa barnaamijkeennii marka arliya maanta oo aynu ku soo qaadanayno xubintan ugu magac darnay hayaan iyo haybguur ayaan intaa kusoo afmeeraynaa. Waxaan naga xusuusinaa dadka soomaaliyeed ma fahmi karayno, waa inaan ogaanno ma fahmi karayno waxa inaga maqan haddaynanan daraasad ku samayn, aynan isla fahmin dhulka maanta Itoobiya loo yaqaano dalka iyo dadka uu naga haysto. Wax badan kama fahmi karayna taariikhdeenna haddaynan dib u milicsan wixii halkaa ka dhacay 11 qarni wixii halkaa ka soo dhacayay ee dagaallo iyo abaaro iyo colaado isdaba socday. Haddaynan fahmin wax badan kama fahmi karayno xaaladaha maanta ina haysta ee caalwaaga siyaasadeed iyo isqardoofka iyo yacni saynta la ismaroojinayo ma fahmi karayno haddaynan halkaa waxa ka jira aynu fahmin. Dadka soomaaliyeed ee waayaha halkaa uu ku haysto ee boqorba boqor uu ho u dhiibayay oo boqortooyo ee boqortooyo bah dilaysay oo askariba uu askari kale u sii dhiibayay haddaynan waayahooga milicsan oo aynan fahmin ma ogaan karayno waxa aynu isku hayna maanta maamul goboleedada iyo madaxweyne hebel baa sidaan iyo degme heblaayaa degme ku durugta iyo tuulo heblaayaa reer soomaaliyeed reer kale ku haystaa iyo ma fahmi karayno haddaynaanan dib u milicsan waxa meesha inagaga maqan. Haddaan meesha indhaha aanu ka lalino oynu ka soo qaadno uun dhulkaasi waa dhul la haysto ugaadeeniyo yacni soomaali galbeed iyo dhulkaa ka sii sarreeya ka sheekeynaya imikaba waa dhul la haysto yacni de waxba naga ma gelin haddaynu arrintayna noqoto siyaasadda ku foogan siyaasadda cadaawaysan ee ku foogan ilmo Soomaale meel ay joogaanba ma fahmi karayno haddaanan taa fahmin. Deriskaaga ninka aad colaad iyo nabadba deris ku tihiin haddaadan fahamsanayn waxa uu kuu geystay ama uu kaa haysto haddaadan fahamsanayn way adkaanaysaa inaad khiyaanada iyo godoloolada
iyo ducaynta uu kugu hayo ma fahmi karaysid. Barnaamijkeenni markaa arliya maanta oo aynu ku soo qaadanaynay labada qodobka ah hayaan iyo haybguur oo aynu kaga hadlaynay qaab waxa dagaal doorsoonka keena ama qabaa'ilada qaabka ay isu dhalan rogaan ama ay u beddelmaan, inta ayaan ku soo afmeeraynaa iyo xubinteenni dambe ee maxsuulka isku dhafka beelaha Soomaaliyeed. Marka hadduu Ilaahay iraado waxaynu isku dayi doonaa in qalbigiinna iyo aragtidiinna aynu dib inta u dhufanno, aynu dib u milicsanno wixii halkaa jiray, si aynu hayaankii koowaad oo haddayan soo sheegay iyo hayaankii labaad iyo hayaankii saddexaadba saddexda geedi aynu la soo jaan qaadno. Markasta oo taariikhda aad fahanto waxaad ku dhadhamaya nuxurka noloshaada. Markasta oo aad taariikhdaada fahanto oo aad mashiiqsato waxaad fahmi karaysaa oo ku dhadhamaya nuxurka noloshaada. Laakiin taariikh la'aan waa nolol la'aan. Taariikh la'aan waa qof maran oo aanan isqeexi karaynin. Haddaadan isqeexi karaynin qof maran baad noqon. Qofka hadduu qof haddaad qof maran noqotina dee daasad baad noqono. Ninki doonaa weel wuxuu kaa dhigan ama sibraar baa lagaa dhiman ama waxaa lagaa dhigan dee ama dhakal baa lagaa dhigan ama doobi baa lagaa dhigan, nin walba dee wax kugu qaadan. Intaa ayaa marka kusoo afmeerayaa. Waa Aira TV oo idinle. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmayno isma dhaafno. Waxaana barnaamijka idin soo qaada dhigay anigoo ah Suxufi Abrone, ahna gudoomiyaha maxadka taariikhda iyo dhaqanka degalka carre edeg ama geeska Afrika. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.